xalfadan oo ay Mr. Sara loo soo agaasimay isla markaan ku qalinjibinay difaaca 23aad ee barayaasha ay soo saartay kuliyadda macallimiinta Dr. Cabdul Jabiir Xuseen ee xilliga joogtada ayaa waxa ka qabsantay madasha shirarka ee hoolka Sayid Maxamed Cabdul Xasan waxaana ka soo qayb galay masuuliyiinta ugu sareysa xukuumadda deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo ugu horeeyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar madaxweyne kuxigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya mudane Xamdi Aadan wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya murugo maajid Maxamed Maxamuud wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaaliya Itoobiya mudane Ibrahim Aadan Mahad maareeyaha kuliyadda macallimiinta Dr. Cabdul Jabiir Xuseen wasiir kuxigeenno odayaal dhaqameedka deegaanka macallimiinta qalinjibinaysa iyo waalidiinta ardayda qalinjibinaysa waxaan ugu horeen xalfadan qalinjibinta ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar oo macallimiinta qalinjibin iyo ugu hanbaliyay xalfada qalinjibinta dhammaan ardayda qalinjibinaysa maanta duxadii 23aad ee kuliyadda Dr. Cabdul Jabiir Xuseen ardayda iyo waalidiintood macallimiintii wax soo bartay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka macalka macallimiinta dhammaan waxaan leeyahay hambal iyo hambal anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan kala soo qayb galo xafladda qalinjibinta ardayda kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Dr. Cabdul Majiid Xuseen difaacadii 23aad kuwaasoo dhammaystay waxbarashada heer dibloma ee xilliga joogtada regular iyo extensionka guud ahaan ah 380 xubnood oo waxa weeyaan barayaal ah mar weyn iyo mudayaan waxbarashada markaan eegno waa tiirka ugu muhiimsan ee hirgelinta qorshayaasheena ama hiisiga qorshaheena kobaca gaar ahaan GTB2 oo ah qorshaha ay dalka Itoobiya kaga mid noqonayo wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaad ka yahay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ardayda muddada 3 sano wax soo baranaysay ee waqtigoodii qaaliga ahaa gelisay inay wax barato hambaliga ayaa leeyahay madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ku booriyay barayaasha qalinjibinaya inay sii xoojiyaan waxbarashada islamarkaana kasoo dhalaalaan kaalintooda kaga aadan islamarkaana kasoo dhalaalaan kaalinta ka sugaysa xukuumadda deegaanka Soomaaliya Itoobiya kuna sii foobaan barayaal wanaagsan oo ka madax bannaan ee nixjeclaysi iyo wixii lamida inaan barayaasha maanta qalinjibinaya halkan fariimo iyo dardaar nagu soo gudbiyo kow waa inaad waxaad soo barateen saddexnima oo firfircooni leh isxilqaan leh muwaadinnimo ku jirto waxa weeyaan dadnimo iyo naxjeclo aad dadkaaga ka qabto ay ku jirto aad ugu adeegto wixii aad soo baratay inaad u gudbiso waxbarto dadkaaga adigoon daqiiqad waqtiga laga ciyaarayo inaad ka fogaataan lana halgataan ficilada nabadiinimo ficilada aragti xumo inaad ka dhowrtoonaataan mar kastaba waxa weeyaan wax kasta oo xumaana noqotaan kuwo dadkooda danaynaya oo ugu adeegaya qabyaalad la-aan eex la-aan nin jaleys la-aan iyo inaad guud ahaanba iska ilaalisaan fikrada madhaliiska ee ay koob ka tahay dulsaarnimadu inaad ilaalisaan waxa weeyaan sinaanta jinsiyadda inaad ilaalisaan waxa weeyaan waxbarashadu in loo wada siman yahay iyadoo diin iyo midab iyo da' aan lagu xidhaynin inay noqoto wax maxaa ku raa loo siman yahay wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo ka hadlay xalfadda qalinjibinta ee kuliyadda macallimiinta Dr. Cabdul Jabiir Xuseen ayaa ugu horeyn ugu hambalyeeyay macallimiinta qalinjibinaya si qoto dheer naga warbixiyay dadaallada kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ku jirto xaqiijinta iyo hirgelinta siyaasadda istaraatiijiyadeed ee waxbarashada deegaanka lagu horumarinayo xafladda qalinjibinta ee ardayda kuliyadda waxbarashada macallimiinta Dr. Cabdul Majiid Xuseen dufcadii 23aad kuwaas oo dhammaystay waxbarashada heerka dibloomaa ee xilliga joogtada ah ama waxa la yidhaahdo rugularka oo tiradoodu dhan tahay 317 iyo ardayda extensionka oo tiradoodu dhan tahay 63 arday waxaana leeyahay hambaliyo hambaliyo hambaliyo
marayaha kulliyadda macallimiinta dr cabdulnajiib xuseen oo ka hadlay xalfadda qalinjibinta ayaa ugu horreyn ugu hambalyeeyey barayaasha qalinjibinaya si duruusa naga warbixiyey sooyaalkii taariikheed ee kulliyadda macallimiinta dr cabdulnajiib xuseen soo martay laga soo bilaabo waqtigii la aasaasay ee 1991-dii iyo heerka ay maanta taagan tahay. ugu dambeyna madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa abaal marino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore u gashay intii uu tababarku socday. cabdiraxmaan buux, TV Star, caasimadda deegaanka soomaalida, magaalada Jijiga.